بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعسلام ودير يا رمان شعب الصومالي لان ملك السوي شوغان يتاغير يا شحس بك وضني ولا ليال سويال دير بي سوغ شي الصومالي لان هلكا ايمانت تشوكتيري سوغادو واي نبض دلستو اي ديمقراطيه دلستو way nidaamka doorashooyinka ee horta hirgeliso waxa shacabiga Soomaaliland ka warhayay degtana u taagay kulankii 24-ka bisha ay hoggaanka xisaabta mucaaradka ahay kula kulmeen Muuse Biixi kulankaas oo natiijadiisa ay shacabiga la wadaageen markii aanu ka soo baxnay labada gudoomiye labada xisbi mucaarid Faisal Ali Hussein iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan kulankaas wuxuu ku soo dhamaaday safgarad la'aan iyo natiijo la'aan xisaabta mucaaridka ah niyad wanaag bay la tageen waxayna qodobada ugu muhiimsan ay kala hadlayeen Muuse waxaa ka mid ahaa in heshiis laga gaaro iyo safgarad ama qorshaha doorashada ama road map-ka madaxtooyada doorashada qorshaysan 13 November in komishanka qaranka oo xudun u ah qabashada doorashooyinka faragelinta laga daayo lana buuxiyo xubnaha ka dhiman baarista iyo guddiyada laga joojiyo diiwaangelinta la bilaabo agaasimaha guud in la xayeysiiyo lagana bedelo xubinta shaqaalaha madaxtooyada ah ee uu soo magacaabay isagu si loo ilaaliyo madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Kulanka waxaa nooga soo baxay midabkii dhabta ahaa ee Muuse Biixi. Waa Ilaahay Mahdi in midabkiisa dhabta ay soo baxo iyadoo muddadii doorashada madaxtooyada 13 November muddo badani ka hadhay. waxaan u tagnay madaxweyne odaytinimadii dhaqankii la jeclo dastuurkii iyo shuruudii dalka intiiba meel iska dhigay rabana una muuqato inuu helo maalmo xaaraan ah oo xukunka ku sii waaro taasina ma suurtagelisa xisaabta qaranku waxay u tageen madaxtooyada in muranka doorashada murannada sharci iyo siyaasadeed lasoo afjaro doodo dhaadheer kadib kulankaas waxaan kala soo noqonay hungo iyo gacmo maran Muuse wuxuu eka nin awoodii qaranka dastuurka iyo shuruucda dalka tunka ku qaatay albaabkii doorashooyinka iyo wada hadalkana qufulkii ugu weynaa ku dhuftay mana jirto sabab xisaabtu ugu noqnoqoto haddii aan mowqifkiisa waxba iska bedelin waxaa noo muuqatay in Muuse nasakhay xididadana u siibay dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee dalka waxa uu leeyahay sidii aan doono baan ka yeelayaa doorashooyinka tii aan doono baan soo hormarinayaa tii aan doonana dib baan u dhigayaa aniga oon eegin dastuur jideeyey ama xeer jideeyey waxa uu leeyahay
axaabta qaranka waan baabiinaya muddada jiritaankooda sharciga ahna ee 10 sano ahna waan soo yareynaya waxay noqonayaan ururo taas oo aan sharcina ahayn suurtagalna ahayn awoodna aanu lahayn waxa uu leeyahay waxaan soo hormarinayaa doorashada ururada iyo xisaabta aan xeerkoodii wali la sameyn annana waxaan leenahay oo aanu ku celcelinaynaa ma jirto doorasho ka horreyn karta ta madaxtooyada ee 13 Noofambar 2022 xisaabta mucaaradka ahi waxay soo soo jeediyeen sida xagga horena ku soo sheegay in commissionka la daayo si doorashadu u qabsanto shaqadooda loo fasaxo diiwaangelinta loo fasaxo agaasimaha guudda laga bedelo waxaa kaloo ku celinayna guddiyadaas guddiga baadhista u saaray waa guddi xisbiyeysan oo xisbi keliya ah mana aha guddi dhexdhexaad ah hanti dhowrka guud ee dhowr jeer la sheegay inuu commissionka tagay ama baadhay xaq uu leeyahay inuu baadho laakiin October sanadkii hore ayuu commission ayuu hanti dhowrku baadhay commissionka bilama laba bilood kadibna wuu soo celiyay baadhistii waxaan u fasaxay dhammaan xisaabihii wuxuu fasaxay inay shaqadooda qabtaan taasoo calaamad ahayd inaan waxba lagu helin waa nasiib darro ah in maalintii isbeddelka ay sameeyeen ay guddoomiyaha bedeleen in auditkii fasaxay oo waraaqii dib u qaatay auditkana waxaan leenahay haddaad markii hore fasaxday waxa cusub ee aad ku ilowday meesha maxay ahaayee hawsha ribootka uu soo qorayeena waxaanu leenahay iska hubso muuse wuxuu leeyahy waa kororsanaya annaguna waxaanu leenahay xaqu ma lihid inaad kororsato waa inaad doorashadii qabata haddii ay doorashadu 13 Noofambar qabsoomin weydana kuma aqoonsanin madaxweyne waxaad aragtaan madaxweynaha iyo wasiirkiisa daakhiliga iyo wasiirada kaleba iyagoo ku celcelinaya doorashada ta soo horeynaysa waqtiyada doorashada iyagoo kala sheegaya waxaad u egtahay in muuse iyo wasiiradiisii inqilaabeen commissionkii shaqadii commissionkana iyagu hayaan ma isu eeg yihiin ayaamo gaarhiga wuxuu yidhi hadaanguwa kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilayn wax ma dhaantid geed sanadadii qadhaadha ee kulmiye iyo maanta ma isu eeg yihiin waa nasiib darro ah in jidkii qodxaha badnaa ee muuse soo maray maantana uu taagan yahay insha allah iyadoo tiistii ka fudud ayaynu ka gudbi doono somalilan waxay mudnayd inay hesho dowladnimo inoo rumaysa riyooyinkii iyo hiigsigii naruurada iyo nimcadu ka buuxday somalilan waxay mudan tahay dowladnimo iyo xukun meerta ah oo la wada leeyahay loo wada siman yahay ina wada deeqa oo aan la ysku faquuqin somalilan ma mudna in qof keliya ka dhigto shaar uu isagu tasho way ka weyn tahay somalilan mana mudna inaan ogolaano inaynu qaadno jidkii dictatorkii halganka dheer lala galay aniga xisbigayga iyo shaqsi ahaantaydaba waxaan u taaganahay wadajirka midnimada
waxa wada lahaanshaha iyo horumarka Soomaaliland dad iyo dalba mana ihiin nin raba inuu kursiga ku fuulo tartan la'aan iyo jujuub waxaan si ahay nin sanduuqii tartanka doorashada loo diidan yahay oo hore waraan tartanay sanduuqii noolig wakiil aan cagaa boodhka wada gelinay xitaa in boodhkii cagaa la wada geliyo ma ogola gacmaha waxaan leeyahay maadaama wiil xisaabtiina ma baabiinaya sanduuqna dhigi maayo ninku yidhi sinaan mayno isna diisa rayntiisa waxaan in badan ka dignay in laga hortago marxaladan aan maanta soo gaadhnay ama marayno xisaabta mucaaridka ah golayaasha qaranka waraaq bay u qoreen muddo dheer ka hor oo ay xaaladan kaga digayeen soo socota ee maanta timi walaalayaal waxa ay soo dhaaftay xilligii indhaha laga qarsanayay godka madow ee muuse Soomaaliland ku ridayo waxaa lagama maarmaan ah in nabadda iyo wadajirka iyo wada lahaanshaha la difaaco waxaa lagama maarmaan ah in la difaaco dowladnimada inaga dhaxaysa ee aynu wada lahayn muuse ka hor muuse kadibna aynu wada yeelan doono waxay nagu waajibaa inaan Soomaaliland ka difaacno keligii taliye damacsan inuu xoog ku haysto kuna xukumo dalka waxay nagu waajibaa inaan ka hortagno doorista guracan uu muuse doonayo inuu kursiga kaga dhigto boqortooyo walaalayaal ummadaha marka ay samaysato diktatooriyadu ama bilowga diktatooriyadda ee dal kasta wuxuu horseedaa burburka ummadda waxaan xusayaa in xubnihii shari la dhaariyay ee guddida ururada xisaabta iyo ururada aanay sharciyadoodu dhammaystirayn sida sharciga ku qoran sida garyaqaano madax bannaani ilaa shalayto ay sheegayeen oo meel kasta kala jooga marka guddigu waxay ku dhammaystirmayaan marka soo dhammaystirmo waxaanay hawshooda bilaabayaan marka ay soo dhammaystirmaan waxaan ugu baaqaynaa baaqa koowaad laba baaq baan halkan kasoo jeediyo baaqa koowaad shacbiga Soomaaliland soo jeedinaya waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee shacabka gudaha iyo dibad aqoonyahan madax dhaqameed ganacsatada haweenka dhalinyarada saxaafadda iyo qof kasta oo xilkas ah in meel looga soo wada jeesto badbaadinta nabadda wadajirka wax wada lahaanshaha qorisu dhiibka talada iyo sidii loo heli lahaa Soomaaliland aynu wada difaacno aynu wada leenahay kuna soo celinno xukuumadda jidkii doorashada ugu dambeyn baaqayga labaad waxaan ka horeysiinayaa hadal almaani dhowey dhalinyarada anoo la hadlaya aan ku yidhi dhalinyarada uguma maaqin inay hub soo qaataan ana hub ma sito madaxda xisbiguna hub ma sidato dhalinyaradana ugumana maaqin inay hub soo qaataan laakiin waxaan ugu baaqnay in marka waxay xaq u leeyihiin ay fulinayaan ee dastuurku siiyey in haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacabiga Soomaaliland waan anagu qori ma sidanno kasoo riyaday inuu eegi doonaa kaasina dembi buu la kulmi doonaa ku rida qof aan rasaasidan oo hubsidan
maalin baa la xukumi doonaa oo la qisaasi doonaa. Waxa uu dembi geystay walaalayaal baaqaan u jeedinayo taageerayaasha iyo cidda jecel nabadda iyo sharciyadda iyo doorashooyinka iyo nabadgelyada Soomaalilandba, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastay joogaan, annagoo u marayna dariiqa sharciga ah si loogu soo dabaalo looguna soo celiyo Muuse iyo xukuumaddiisa dariiqii doorashooyinka ee uu ka leexday, loona qabto doorashadii madaxtooyada 13 Noofambar. Waxaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo dhammaan shacabiga Soomaaliland intooda nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan inay muujiyaan dareenkooda annagoo u mari doona dariiqa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland siiyey muwaadiniinta si Muuse iyo xukuumaddiisa sharciga loogu soo dabaalo, u diyaar garoobaan shacabiga iyo taageerayaasha.